ciidamadii qaranka waata hadda dejintoodii lagu jiro oog wasiiro iyo golihii kale iyo odayaalba way marayaan nabadna na siiya nabadna siiya talo nabad baanu idinka rabnaa nabada laydinka wuxuu baaq nabadeed xabad joojin iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ee ceelfuu ku dagaalamay gudoomiyaha golaha guurtida ee somaliland mudane saleybaan maxamuud aadan oo shirgudoominaya fadhigii maanta ee golaha guurtida ayaa shaaca ka qaaday inay guddi u saareen colaadda kasoo cusboonaatay degmada ceelef weyn ee gobolka sanaag oo laba bilood ee walaalaha u dhexaysa iyo dejinta ciidamada qaranka ee degmada oog gudoomiyaha ayaa labada beelood ee diritu ku dhex marayso degmada ceelef weyn ugu baaqay inay nabadda qaataan dagaalkana joojiyaan shirgudoonka golaha guurtida isagoo ku hadlaya magaca golaha guursida qaran wuxuu baaq nabadeed xabad joojin iyo baaq nabadeed u dirayaa beelaha shaqaaqadu dhex martay ee ceelfuu ku dagaalamay waxaanu beelaha ka codsanayn inay xabadana joojiyaan nabadana qaataan beelo maanta iyagu isu ceebo weyn qarankan uma baahna intiisa kalaa ku filan dhibaatada guuda maanta dhacday ee qaranka soo gaadhay baa ku filan taasaynu la wada butuluqsanaynaa inaynu xal iyo safgarasho iyo wanaag iyo horumar dambe ku gaadho taasaa nagala qayb gelaysaan beelihiinaas uma baahnin dacfaruu laba reero iyagu isu muuqday qaran ma daweyso qaranka u tura oo qaran weyne u tura oo noo tura haddaanu nahay reer somaliland noo tura nabadda qaata xabadda hadda yar hala joog waayahay wixii aaday waxa weeye inaan isugu kii nimaadnate waa isugu kii nimanaynaa waa nabadda waa ka qayb gelayn gardarrana loo duu qaadan maayo cidday doontaa ka timaado laakiin aan isla gaadhno maxaa gardarra ee maanta dhacay qaata talada deg degna waa laydinku imanayaa wafdigii guurtida ee heer qaran baa idiin imanay hadduu ubato maaliyo laba buu idinka maqanyi soo dhaweeyey nabadna na siiya nabadna siiya talo nabad baanu idinka rabnaa nabada laydinka waxaan kaloo jeclahay qoladiina guurtidu ciidamadii qaranka waata hadda dejintoodii lagu jiro oog wasiiro iyo golihii kale iyo odayaalba way marayaan daweynu kala qayb gelayna kala qayb gelaynaa wafdigeedu iyagana u diraydaa waa u qaybsami karaa labada hawlood goluhu wixii kale baaqanayaabaha ku baaqdeen waxay ka fuur yeelaynaa labada arrimood maanta baynu ka fuur yeelaynaa ilaahayna haynagu gargaaro ilaahayna haynagu gargaaro axmed siciid harsi wararka laanta afka soomaalida c b a t v hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo
هذا البقم هجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وررك عيارها إيو أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجوري جاجا حفيز كاجا إيو جوب تهذا الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121